labada musharax ee madaxweynaha ee xisbiga dimuqraadiga iyo jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka Mrs. Hillary Clinton iyo Donald Trump ayaa habeenimadii xalay waddankaasi Mareykanka kaga qayb galay barnaamijtooda oo diyaariyay telefishinka NBC waa markii ugu horeysay ee labada musharax ee hal barnaamij ay kaga wada qayb galaan waddankaasi inkastoo in labada musharax wax hadalo aanay isdhaafin intii uu barnaamijku socday waxaana la filayaa inay yeelan doonaan saddex dood oo fool ka fool ah ka hor doorashada dalka Mareykanka ka dhici doonta bisha November ee dabeecadda sanadkani waxaan doodanay fursad u ahayd labada musharax si ay kaga hadlaan qorshahooda la xiriira arrimaha amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankooda labada musharax ayaa la weydiiyay su'aalo adag oo la xiriira fadeexado kala duwan oo la soo dirsay bilihii la soo dhaafay Mrs. Hillary Clinton ayaa iska difaacday dhaleecayntii la xiriiray fadeexadii emailada ee sida khaldan u isticmaashay xiligii ahayd xogeyaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka dhanka kalena Mr. Donald Trump ayaa isaguna waxa wax laga weydiiyay qorshihiisa la xiriira la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka mid tahay kooxda Daesh waxaan uu sheegay inaan qorshihiisa telefishinka ka sheegi doonin balse uu la tashan doono generaalada militariga ee waddankaasi Mareykanka mar wax laga weydiiyay inuu aqoon amba xirfad u leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi amba xil dowladeed uu hore uga soo qabtay arrimahaasi ayaa waxa uu ku dooday inuu hore u soo maamuli jiray shirkado waaweyn oo caalamka laga yaqaano isla markaasina uu yahay nin yaqaan sida wax loo maareeyo.